oo cabdullaah ciise maxamuud la xusi waayo oo faarax gulley loo sameyn waayo taallo oo cali wardhiigley aas-aasihii jabhadda USC ee rooma ka aas-aasay haddaanu maamuusi weyno oo mataqaanaa raggii soo halgamay aan annagu u sameyn weyno ya oo sheekh xasan barsane aan taallooyin u dhisi weyno ninka la dagaala talyaaniga oo sheekh arjim caale aan mataqaanaa meel istaagi weyno oo boqortooyada aan juuraan aan munaasabadihii sameyn weyno wallaahi oo billaahi tallaahi dad aan micno lahayn tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada waa Captain Sirius. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaa clip aan daawaday oo uu leeyahay ninka la magac baxay ama la yiraahdo Daahir Calisow. Clipkaas oo ah clip qabyaaladaysan ummadda kala geynaya oo waxyaabo fara badan kaga hadlahay. Habeen horena waxaan arkay isagoo caayaya meytidii daarood siba waxa weeye madaxweyne Siyaad Barre isagoo gaal ku tilmaamaya aan arkay. Xalay shalay wuxuu soo duubay clip aan daawaday oo uu leeyahay muxuu ahaayey taallooyinka Muqdisho ku yaala ama Soomaaliya laga dhisay waa taallooyin qabyaaladaysan ee hawiyow kaca oo taallooyin u dhisa halyeeyadiina. Dadka uu xusay waxaa ka mid ah uu leeyahay taallooyin haloo dhiso waxaa ka mid ah Allaahu naxariiso General Maxamed Faarax Aydiid. Waxaa kaloo ka mid ah dad fara badan Golonley oo kale, Faarax Golonley, dad fara badan ra'iisul wasaarihii muxuu ahaayey hore Soomaaliya ayaa ka mid ah uu Cabdullaahi Ciise. Marka dadka uu tirinayo leeyahay taallooyin haloo dhiso markii laga reebo labada nin mooyaane intooda kale waa qabqablayaal, waa dad ka soo qayb qaatay dagaalkii sokeeye iyo qixi iyo burburintii waxa weeye Soomaaliya. Dadkaasuna ma muuda, waayo daarood buu leeyahay qabqablayaal. Waa anigu hadda idhaahda muxuu ahaayey General Morgan taallaha loo dhiso, oo muxuu ahaayey Colonel Barhiiraale taallaha loo dhiso, oo loo dhiso muxuu ahaayey muxuu ahaa General Axmed Cumar Jees taallaha loo dhiso. Taa may socon mays, waayo nimankaas inkastoo generaale hore oo dowladdu kasoo shaqeeyey ahaayeen haddana waxay ka qayb qaateen dagaalkii sokeeye. Dadka taallooyinka loo dhisay ee Soomaaliyeed ee waxa weeye qabiilka ku tilmaamayo haddaan idin xuso, giddi waa dad u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed. Dadka ay la dagaalameen waxay ahaayeen ummad ajnabi ah. Allaah u naxariisto Sayidka oo kale taalladiisa Muqdisho ku taalaa, Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan, nin Soomaali la dagaalay ma ahayn, Soomaaliyeed dowlad ma ahayn, Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Itoobiyaan ayuu la dagaalay. Taalladana waxa uu ku mutaystay, arrintaasu ku mutaystay waayo xurriyadda u soo dagaalamay. Sidoo kale Axmed Guray, Axmed Ibraahim Gaas, caawa barnaamijka Ciise Fuulka hadaan aqoonin Axmed Guray oo isagana ahaa nin daarooda oo waxa weeye geri koomba, wuxuu ahaa nin lasoo dagaalamay muxuu ahaa Abasiiniyiinta Itoobiyaanka iyo waxa weeye Highlandigii xabashida lasoo dagaalay buu ahaa. Itoobiyaanku wuxuu yaqaanaa Axmed Ibraahim Gaas wuxuu yaqaanaa Axmed Garaag. Soomaalidu waxay u taqaanaa Garaag waxa laga wadaa waa yani waa qofka left handed ka ama guran. Axmed Guray baa laga wadaa ninka noocaas uu ahaa ee Abasiiniya iyo waxa weeye Kristaanki waxa weeye buuraleyd ahaa hilibka ceyriin baray buu ahaa. Saasuu ku mutaysto nin taariikhda saa ku galay buu ahaa oo xataa waxa weeye Cismaaniyiintii hore xidhiidh la lahaa waa loo yahay ninkii wuxuu ahaa Christopher Degama dilay buu ahaa. Marka nimankaasi waa niman taalla mutaystay weeye in loo dhiso. Haddaan ka soo tagno xaawataako kale waa gabadh daarooda, ma fahanteen waa daarood waan ognahay, laakiin xaawataako yay la dagaashay ma 91 bay waxa weeye mahawiyay ku duushay, maheraab bay ku duushay, mise xorriyadda ka hor bay waxa weeye gabadh halgantay bayd iyo waxa weeye Soomaalinimo u dagaalamaysa baa waxa weeye naaska xabad lagaga dhuftay Talyaaniga kaga dhufteen saasayna ku geeriyooto taallada ay ku mutaysatay. Marka Daahir oo waxaan ku leeyahay maanta anoo daaroodnimo kuula hadlayo nin daarood ah waad weyday wiil daarood iska kaa dhiciya, keen dad hawiya ah oo taallo ama monument waxa weeye lagu maamuuso oo mutaystay keen. Teeda kale qof haddii taallo waxa weeye loo dhisayo oo lagu maamuusayo dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed baa u garata, ee ma aha waxa weeye shaqsi adoo kale oo waxa weeye Caliyoole oo banaan fadhiya oo drag ismaana inuu waxa weeye taallo u bixin karo ama bilado bixin karo. Haddaan wax yar u dhaadhiciyo waayo isaga qabiil u hadla markasta, hawiye waa dad goba, waa dad nasaba, waa waxa weeye waa walaalahan, waa walaalahay waxbana uma qabo, waa dad aad u wanaagsan weeyaan. Hawiye haddaan ka hadlo madaxweynayaal fara badan oo hawiya waxa weeye waddanka soo maray, waxaa soo maray muxuu ahaa Cabdiqaasi Salaax Xasan, Aadan Cabdulla Cismaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, muxuu ahaayey Xasan Sheekh Maxamuud baa soo maray. Waxaa la socotaan intaasoo nin oo hawiya ah oo waxa weeye xilka ugu sarreeya qaranka soo qabtay qof hawiya ama qof daarooda
oo ay ku meel ku maamuseen ama goob ay ku maamuseen ma jirto. Waxaan ognahay Allah uu naxariisay Aadan Cabdulla Cismaan oo ahaa aabihii dimuqraadiyadda Soomaaliya 2006 kii markuu wax weyn Nairobi ku geeriyooday ee meedkiisa Nairobi laga qaaday Muqdisho laga dejiyay ninki ku maamusay airport-ka Muqdisho Aadan Cabdulla Cismaan u bixiyay Cabdulla Yusuf buu ahaa. Marka aad yaryaad ka gadi waxa weeye beenta teeda kale taala hadii la dhisayo mahabar gidir baa loo dhisay iyo sacad baa loo dhisay. Hawiye maad u garneeqdid, hawiye maa si fiican ugu garsoortid, hawiye waa fara badan yahay, hiraab keliya maaha, xataa hiraabki baa sii kala qaadaysa. Waxaa leedahay jeneraal Caydiid ninkaan ogeyna umadda baabiyey, inkastoo waxa weeye jeneraal dowladda usoo shaqeeyey u ahaa. Shaqadii hore dowladda waan ku ammaanaynaa jeneraal Caydiid dad kala midka kuwan daaroodii aan tiriyey ee qabqabalayaasha gadaalka noqdayna intay dowladnimada ka shaqeynayna korneylada jeneraalada ahaayeen ee ay dowladdii dhisnayd way ku ammaanan yihiin, laakiin inta dambey xaareen macal jeneraalka way xaareen, jeneraalku wuu xaaray, kuwa daaroodna way xaareen, waa qabqablayaal. Marka soo saf haddaan u soo noqdo Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya garoonka Muqdisho ninkii ku magacaabay ee ku maamuusay ee ku weyneeyey Aadan Cabdulla Cismaan Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Aan hoos aan soo wado intaan ogahaan ka sheegay intaan ogeyn baa ka badan ee ama farmaajo sameeyey ama Cabdullaahi Yuusuf sameeyey. Haddana haddaan ka kaalayno ayaan hore markuu dhintay maayarkii hore ama gudoomiyaha goolka Banaadir Cismaan Yariisow garoonka ayaa ku magacaabay, yaa u maamusay, yaa u bixiyey injineer Yariisow waxa u bixiyey madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin daarooda, isagaa ku maamusay garoon dhan oo kubadeed oo lagu ciyaaro injineer Yariisow u bixiyey. Adeer hawiyaha haddaad rabto inaad khalado taariikhda waxa weeye waan haynaa, weliba midda aan hayaa kaa saxan waxa ma haysid hawiyowna taa ogaada. Waxaa kaloo jirta oo muxuu ahaa qodobada ka mid ahaa madaxweyne maxamed xasan sheekh maxamuud markuu xilka hayay ama sheekh shariif sheekh axmed xafiiska madaxweynaha waxaa ku dhaganaa mid kasta sawirkiisa ku dul dhaganaa, xasan sheekh maxamuud sawirkiisa ku dul dhaganaa, muxuu ahaayey sheekh shariif sheekh axmed sawirkiisa ku dul dhaganaa, maxamed cabdullaahi farmaajo oo daarooda markuu imaaday wuxuu yidhi sawirkiisa ku dhijiyeen protokoolka iyo qolyaha madaxtooyada ka shaqeeya protokoolka sawirkiisa ku dhijiyeen. Wuxuu yidhi ka fujiye ma mudniye ku dhijiye aabihii dimuqraadiyadda oo ah hawiye. Adeer waxa weeye laangabnimo miyaad u dafiraysaa, maad sheegtid markaad ra-iisul wasaaraha sheegayso habargidirnimo iyo waxa weeye qabiil baad u sheegaysaa. Dadka waxa weeye qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay ee wanaagga u galay tiradoodu ma koobna wax la xisaabin karana maaha. Cabdullaahi Ciise keliya maaha, jeneraal Caydiid keliya maaha oo gadaal ka xaaray, Ilaahay u naxariistee. Farmaajo markuu xafiiska imaaday qolyaha brotokoolka sawirkiisay ku dhijeen xafiiska, wuxuu yidhi ka fujiye ma mudniye nin iga mudan baa jira ha lagu dhejiyo Aadan Cabdulla Cismaan sawirkiisa xafiiska uu dadka ku qaabila oo uu fadhiyo sawirka Aadan Cabdulla Cismaan baa ku dhigan. Meesha waxa weeye wakiilada caalamka ama waxa weeye international ambassadorska safiirada caalamka uu ku qaabilana sawirka Aadan Cabdulla Cismaan baa ku dhigan. Safiir kasta markii waraaqaha laga gudoomo oo madaxtooyada ka baxo protokoolka iyo ninkii Soomaaliya weydiiya wuxuu yidhaahdaa ninkan meeshan ku dhigan sawirkan waa maxay, waa loo sheegaa waa aabihii dimuqraadiyadda, waa ninka Nelson Mandela ka horreeya lacagta dimuqraadiyadda ugu horreeyay bay ku yidhaahdaan, oo waa loo define gareeyaa ninka sawirkiisa meesha ku dhigan. Waayo waxay u barteen hadba madaxweynaha xilka haya in sawirkiisa xafiiska lagu dhejiyo. Marka xataa daarood hadii taalooyin hawiye hadii taalo loo dhisayo waxa weeye taalo waxa weeye habargir looma dhisayo, qabqablana looma dhisayo. Haddaad waxa weeye jeneraal Caydiid aad leedahay jidka waxa weeye afgooye Muqdisho isku xira ha lagu magacaabo, annaguna waxaan ku magacaabaynaa Korneyl Barhiiraali aan ku magacaabaynaa. Barhiiraali baa taalo xamar looga dhisi, Kismaayo looga dhisi, muxuu ahaa Morgan Bagerwa looga dhisi, muxuu ahay Axmed Cumar Jaas baa looga dhisi. Annaguba qabqabliyaal waan leenahay dadka qashay sida jeneraalka aad sheegayso kale leedahay taalaha lagu maamuuso. Marka nin kastaba waxa weeye marka qabiil waxaad u haysa male hawiye in aad markasta waxa weeye jar ka tuurtaana caawa kuu sheegaya. Hawiye horta inuu Daahir Cali soo jar ka tuuro waxaa ka mid a markasta waxa weeye hawiye wax muxuu ahay dhaliil u keen ama ceeb u keen oo ka shaqeeya. Ayaan horo kale xurgufti yareyday Muqdisho ka dhacday lacag buu diray, wuxuu yidhi geel ha lagu soo godo, geela 91 ha lagu qoro. Ilaa hadda wuxuu wadaa ciidankii waxa weeye la khaldamay maskaxdooda
حفلده للي وح حفلده اللي هو كيسيه حفلده كشجع الله جو مع موسى يوضع وحاصلنا وحكش قينا يداهر على سو وحنا وش قينا يا مشرحين تهوية أما هراب إن أي سن حلك ما ذحين نم دبدم بوجو ليسن أيك أيك قوستان بوكش قينا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.